arhim waa mahadsan yahay gudoomiyaha gudiga wasiirka waxbarashada engineer abdullahi arab sida uu wasiirku sheegay gudigan wuxuu maanta gudagalay ka shaqaynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa gudiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan ururinno oo aan isku duunno oo aan helno liisaska gudiyada ee cabashadu ay ka jirto ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah 3 gudi gudiga siit ee heer dowlad goboleed gudiga fiit ee heer federaal iyo gudiga xalinta khilaafaadka gudiyadaas 67 xubnood eena soo gaartay cabashada laga qabo 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey midowga musharaxiinta iyadoo xubno ka mid a 61daasna ay cabashadeeda la qabaan ama iska waafaqsan yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan waxaa sidoo kaleeto jira 6 xubnood oo soo hartay 5 ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa ama 4 ka mid a waxaa cabashadoodu gaar u tahay gudoomiyaha aqalka sare sidoo kaleetana 2 xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid gudoonka golaha shacabka haddaba 67daas xubnood ayaa si rasmi a usoo gaaray gudiga insha allahu tacaala dadweynaha soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda waxyaabaha lagu soo eedeeyey eedda waxay ka koobnee 3 waxyaabood mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reeda oo ka tirsan shaqaalaha dowladda soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah marka cabashadaas marka aan ururinno oo aan dhammaystirno haddii ilaahay uu yidhaahdo waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka soomaaliyeed in ay sii ogaadaan shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17-kii sebteembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a gudiyada maamulka doorashooyinka waxaa kaleetoo jiray qodobo dhammaystirayey habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 72-kii may 2020 magaalada muqdisho lagu saxeexay haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si gudigeenu uu xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin loona ilaaliyo hufnaanta doorashada dadka soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo waxay ku salaysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17-ka sebteembar habraacii la socday oo ahaa in dadka halkaa ku jira ay ahaadaan dad hufan dad dhexdhexaada dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed waxaa kaloo xusid mudan ra-iisul wasaare injineer maxamed xuseen rooble isaga oo maaragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan wuxuu gudigeenna faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta qodobadaas aan ku xusnayn habraacii 17-kii sebteembar iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee kii 72-kii ugu dambeeyey waxaa ka mid a in gudiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid a shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan shaqaalaha reydka ee loo yaqaano civil servantiga waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin sidaas oo kaleeto gudiyada inuuna ka mid noqon karin iyadoo xusid ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiyey laakiin ra-iisul wasaaruhu gudigeenna faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada ayaa muxuu ahaa arrimahaas la dhammaystiro oo la sameeyo marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waqtigii loo cayimay oo aad ogtihiin hadda waqtigii qabashada sida heshiiska 72-ka ku xusnayd may in waqtigii soo gudbinta cabashooyinka uu dhammaaday ee 3 beri ahaa haddana lagu guda jiro waqtigii ay ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kala saaro kadibna dadka cadeymaha ku filan uu u helo uu u gudbiyo marka waxaan rajaynaynaa in 12-ka saacadood oo soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh cadeymaha looga baahan yahay kadibna ra-iisul wasaaruhu uu u diro dadka ay quseyso waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka broceskan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman haddii ahaan lahayd xubnaha gudiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin amaba ciddii laga yaabo inay qabto cabasho arrimahan qusay karta marka waa mahadsantihiin.